Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maanta oo taariikhdu tahay November 25, 2018, waxaa isku yimaaday press conference jaaliyadda guddiga jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee North America, ururada Hil Shacab, Siraaj iyo Dulmadiid, ujeedkooduna uu yahay bal inay update ka siiyaan kana hadlaan xaaladda ka taagan dowladda deegaanka Soomaaliyeed, xaaladdaas oo isku jirta dagaalada ka aloosan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Oromiya ee Mooyaale, Tuli Guuleed iyo Dirdhaba, iyo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada caasimadda ee magaalada Jigjiga. Guddigu wuxuu mid uga hadli doonaa dhibaatadaas, waxaana inoo furi doona Cabdiraxmaan Dheeg oon ku soo dhaweyn doono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى قرآنك وحكيري كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولا ليال ilaahay subxaana wa tacaalaa allah ha u naxariisto walaalkeen Rabiic oo shalay toole ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday magaalada Jigjiga. Ilaahayna subxaana wa tacaalaa sabr iyo iimaan allaha ka siiyo faamilkiisii, waalidkii, ehelkii uu ka geeriyooday, iyo dhammaan Somali state iyo Soomaali oo dhan. Walaalkeen wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, ku geeriyooday shil shalay ka dhacay magaalada, dhibaatadii qulqulada ahayd ee yarayd ee ka dhacday magaalada. Allah ha u naxariisto walaalkeen, dhammaanteenna samar iyo iman Allah inaga siiyo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dhibaatadaasi mar dambe inayna soo noqon, fitnadana insha allahu tacaala ilaahay subxaana wa tacaala hainaga qaboojiyo inaan fitnadaas oo kale aynan mar dambe dhicin. Wixii dhacayna walaalayaal, inaan la siyaasadaynin ama la qabiilaynin oo la qabyaaladaynin ayaan u baahannahay. Dad muslimaannahay, fitnada nabigeena sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay fitnadu way jiiftaa, lacana allaahu man ayqadahaa, qofkii baraarujiya oo fitnadaas toosiya ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa allaha ka dheereeyo. Waxay la mid tahay naxariistiisa allaha ka dheereeyo waa qofkii dhacdo shil dhaca siyaasadeeya, waa lacana allaahu man ayqadahaa, qofkii qabyaaladeeya oo wixii dhacay shil dhacay qabyaaladeeya oo sheekadii qabiil u bedelana, waa lacana allaahu man ayqadahaa. Labadaba way soo gelaysaa. Uma baahnin maanta fitna intaa ka badan inay sii socoto, dhimasho ka badan intaa inay sii socoto. Uma baahnin dhibaato, waa inugu filan waa ina soo martay. Ilaahay aan ka baqno, ilaahay aan ka cabsanno, aynu isdejinno. Walaalkeenna allaha u naxariisto, innagana ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo. Hada wabillahi tawfiq. Jazaakallah, aad buu umadsan yahay walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Dheeg. Aayadaha qur-aanka ilaahan u anfaco iyo waanadu inoo soo jeediyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga sare ee Dulmadiid, Axmed Siyaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana maxamed. Dhammaan khiyaarta sharafta leh, ururka Siraaj, ururka Hil Shacab, guddiga jaaliyadda DDSI, aqoon yahaniinta, dadka marti sharafta kasoo qayb galay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saxaafadda intaba. Runtii maanta waxaan iskugu nimidnay press conference-igan guddiyada sare ee jaaliyadu waxay iskugu yimaadeen inaan ka hadalno dhibaatada taagan ee dowlad deegaanka haysata, taasoo ah dhib aad iyo aad u fara badan si guud marka loo fiiriyo. Waxaad ogtihiin dhibaato fara badan inay ka dhacday, maxaan ku dhahay, xuduudaha isku dhacyadii labada qoomiyadood ee Oromada iyo Soomaalida dhibaatadii soo kala gaadhay. Waxaad ogtihiin dad badan inay ku dhinteen magaalada Mooyaale ee xuduudda ah,
waxaad ogtihiin dad fara badan inay ku barakaceen waxaad ogtihiin iyadana caasimada ama rugta ganacsiga ee diridhaba oo ah halbowlaha Itoobiya dhibaatada ka jirta taasoo ah mid ay wada degan yihiin ummadda ha Itoobiya oo dhan cid walbaba dastuurka Itoobiya wuxuu qabaa qofka Itoobiyaanka ah inuu meeshu rabo degi karo balse waxaa dhibaato ah oon cambaareynaynaa in maalin walbaba dhiigu si dhib yar loo daadiyo dhiigaasoo ah dad shacab oo masaakiin oo waxba galabsanin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka uu hoggaaminayo Dr. Abiy Ahmed iyo maamulada labada kilile Oromiya Mr. Lama iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Umar in dhibaatada xuduudaha maxaan ku raayay si waafaqsan sharciga iyo wanaagaba looga qabto oon laga aamusin waxaan kaloo rabnaa inaan baaqanaga ku darno dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka jigjiga shalay toole iyo maantaba ka socotay waxaan si guud u tacsiinaynaa marka hore annagoo isku duuban oo dhammaantana ah haddaan nahay guddiga sare ee dulmideed haddaan nahay ururka Siraaj haddaan nahay heel shacab haddaan nahay jaaliyadda iyo aqoonyahaniinta dhammaantayaba waxaan ka tacsiinaynaa ka tirayaansanahay inaan la qaybsano dhibaatadii ka dhacday jigjiga kaasoo ah walaalkii ku dhintay Rabiic Allah u naxariistaan leenahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa isxaabtu ka baxayn waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo waxaan kaloo leenahay ciddii falkaas geysatay sharcigu waa inuu soo qabto waxaan sidoo kale cambaareynaynaa anagoo si guud iskugu duuban in dadka shacabka ay sharciga qamcaha ku qaataan oo ay damcaan inay dowladdii la dagaalamaan ama ay rabshado magaaladii ka sameeyaan waxaan leenahay walaalayaalow rabshad shalay baan ka soo baxnay dhibaato shalaan ka soo baxnay dhibaato uma boonin caasimadan waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan hantideeda gashay dhaqaalaheeda galay maalkooda loo huray naftoodii baa loo huray caasimadan waa la wada leeyahay caasimadan yaan laga dhigin caasimad qabiil yaan laga dhigin magaalo qabiil dawladdu waa dawladdeeni saddex bilood bay jirtaa wali boqolkii maalooda lagu qiimeynayo dawladda meena gaarin si guud waxaan u taageersanahay xukuumadda cusub oo hoggaaminaya mudane Mustafa Maxamuud Umar iyo golihiisa cabinetka waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo xilkiina laakiin dadka shacabka iyo kuwa kale ee wax siyaasadeena waxaan leenahay looma baahna arintaas waxaan u baahanahay si guud inaynu wax u dejino khaladaad uu dhici karaa bilaadan baa leeyahay khaladku haduu dhaco waxaan u baahanahay inaan maxan kuray saxno xadiiskii waa inaan xasuusana ahaa qofka walaalka ah haduu khaldan yahayna u gargaar hadii laga khaldan yahayna u gargaar taasoo macnaheedu tahay hadii dawladdu ay wax ku khaldanto inaan si guud uga hadalno inagoona qabiil isticmaalaynin hadii dadka shacabka si guud ay u khaldamaana inagoona qabiil isticmaalayn waa inaan u hadalnaa si individualnima xukuumadan waa xukuumad cusub sagaashan bari wali uma dhameystirmin boqolkii maalmood ba wali ku dhex jirtaa waxaan u baahanahay dhibaato guud baa ina haysata Soomaali haddaan nahay dhibaato fara badan baa haysata dhulkii oo dhan baa laga qaxay ummadaha dhibaataha ku jiraan abaaraha la soo maray wixii oo dhan weli lagama soo kabanin marka sabab maanta aan inaga iskugu xiniyi weynaano meesha ma taalo waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay annagoo isku duuban annagoo jaaliyadii waxaan leenahay NF is NF dhibaato hore intaasay noogu filan tahay uma baahnin dhibaato in la sii abuuro dowladdan waxaan ka rabnaa iyadan si diblomaasiyadeed inay u gasho wixii dhibaato ah ee meeshaas ka jira inay si dowladnimo u xaliso laakiin waxaan uga digaynaa qof kasta noocuu dooni ha ahaado dal iyo dibadba meeshuu rabo ha ka soo jeedo geeska Afrika meeshuu dooni ha joogo inaana marnaba la siyaasadeynin dhiigga shacabka aana loona adeegsanin maxaan ku raayay jaranjar wax lagu gaadho aad iyo aad baana u mahadsantihiin waxaan si fiican idinka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkiina waxaan leenahay walaalayaalow aad baan idinka mahadcelinaynaa sharaf bay noo tahay maanta in annagoo isku duuban oo Soomaaliya oo dhanna oo xubnihii sare iyo guddiyadii sare isku wada jirna inaan si guud uga wada qayb qaadanno arrintan baaqanagana wuxuu ku socdaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan ayuu ku socdaa waxaan leenahay nabaddu hayna wada deeqdo waana maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu baasan yahay walaalkeen Axmed Siyaad haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Siraaj mudane Maxamed Sheekh Cumar bismillaahi raxmaan raxiim allahumma salli calaa Maxamed wa calaa aali Maxamed horta hadal waxaa la idhaahdaa nin wada yidhina nin in dheer hadlayna kama wada tegin in yar yidhina kama wada tegin
يعني أنا هرينا لوما هادلو سومالي دو ويترادا مركا ان ولالهم با ايغو هوري او سفا فاسان او شيغي ان ليبكي ماشي كجري يو سببتي اني سوغ نيمدناي يو وحاينا لا غودبو مستقبل كاين انو يال يو ودادا اي تاين انو قادنو جياد اينو دقاقينو سين وين لو دا سكونو ان دمانتين ان شلال با كدعه ان غوبلكا سومالي دو ان غوبلكا سومالي دا اما دين ديغانكا سومالي دا ee wadanka aynu nisba sheegane Ethiopia marka haday dir dhaba tahay iyo haday mooyala tahay iyo haday tuli guule tahay iyo haday jigjiga tahay ba inta dhiga Soomaalida uu socdaa uu hadaynu sanad ka hor dib u yara noqonana uu socon jiray oo waan laga soo warami jirin waan laga hadli jirin waan laga banaanbixi jirin sidan uu u dhici jiray dibku kan iyo ku ka badan baa u dhici jiray waan u jiray taana inaynu markasta niyada ku hayna waa in mid loo baahan yahay oo يعني ما أنت سيدنا إنه هاد لينه ومين هاد اللي جرين سنة كور والله ولا عبسن جرين أنت هنا نسكو صباح ده نسكو مين نسوي بحجرين وحير بعضك نسكو سوي بحجرين مركا يدو تاسي أي تاي يعني نعموين كا أي تاي إلهي إنه نقول شكرنا أي هذا تاي ليبك ما أنت جرين إنه نك هذا الله وإن أنا نقول آموسين وحي هراء جري يا كبدنا أو كوينا مركا أولا نوحن جلنا لها إن تاسي داسي أي ولا لدين شجعن كقريب قاطه ilaahay marxuumkaasi ha u naxariisto naxariistii jannada ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tagina samir iyo iimaana ka siiyo hooyadiina ilaahay caloosha u adkeeyo waa hooyadii iyo aabihii labada ugu yaani inta ugu dhibka ugu badan soo gaari doona calooliyoobi doona waa hooyadii iyo aabihii iyo caruurtiisii uu ka tagay haday caruur jirto iyo sawjadiisi intaasina ilaahay caloosha u adkeeyo cidii wax ku taraysana waxaan ku cudsan lahayn inay ku taraan oo taasidaas ay ka qayb qaataan taas dalalkaasi kaga soo gudbo in wixii dhacay way dhaceen walaalkeen inoo soo noqon maayo waxaad u dhacana lama idaado muxuu u dhacay hadaynu istaagna halka hore oo muxuu u dhacay inuu ku mashquulo yaani dibka maanta joogo waxba kama qaban kareyno wixii uu dhacay ee dawlad ba meesha ka jirta laamiga amniga ay leedahay waxay leedahay in hay'adaha u qaabilsan in waxyaalaha soo kale inay baadhaan in iyadu baadato deetana ay dadkii ku wargeliso ay qanciso waa mas'uuliyad ila saaran oo ay tahay dadkuna inay kula xisaabtamaan shacabku ma aha roolkii dawladda inay qaataan dawladduna ma aha roolkii shacabka inay qaadato shaqadu way kala duwan tahay sidan imika aynu u socono laakiin waxaad moodaa in labada extreme kala joogno oo shacabkiina ay leeyihiin magaranaysa waan mudaharaadina hal mudaharaado laakiin si usluub ay ku jirto oon cid kalena wax la yeelaynin aan dib kale la abuureynin hal mudaharaado waa taasi taay dimuqraadiyadu ugu shaahay ee la sheegaya ma aha inaynu magaranaysa wixii energy inagu jiraba suuqyada wala soo baxno wax badan jirjiino taan waa laga fiican yahay dawladana waxay tahay in ay dadkii qanciso xabad qof shacab ku dhacday oo magaalada dhexdeed ku dhacday waliba dawlad deegaanka caasimadiisa ku dhacdayna waa nasiib darro oo aynaan maanta filaynin laakiin qadarta ilaahay siina laguma baajiyo oo waa ki sheekhu aayadka quraanka inuu sheegay saacad soo dhamaatay cidna celinmayso waxaan sa jecelnahay inaanay soo noqnoqonin ee waxaas halkaa ku istaago in booliska loo sheego magaranaysa dadka inay shacab yihiin oo ay mudaharaadi karaan shacabkana loo sheego in sida loo mudaharaadaya ay sidan tahay ee aanay sidan ahayn taasina waa roolka ay dawladdu leedahay qaadanayso haddaynu xagga ayadir dhaba u kacno iyo mooyaale dhul baa laynagu haystaa maanta ma joogno maalinta aan kala qaybsanaan kari lahayn ma joogno maalinta aynu qabyaalad ku qabsan lahayn qabyaaladdana asalkeedaba waa sida naarta oo kale naar meel qabow laguma sheegin qabyaaladna in fiican ma jirto sidaa ay u xun tahay unbay u wada xun tahay wax laga soo reebayaa ma jiro ninkii raada qabyaalad baan wax ku doonayaa ninkii raada magaranaysa qabyaalad baan mansab ku raadinayaa qabyaalad baan ku raadinayaa xoolo ku raadinayaa qabyaalad baan waxaan u xaq u lahayn ku raadinayaa taasi waa qayb u naarta kamida waxa la xayay faa'iido leedahay ma jirto horena looguma faa'idin dibna loogu faa'idi maayo waxayna kala qaybinayaana waa kaas waxaynu kamidaysanahay waa markasta ka badan waxayna kala qaybinayaa waxaynu kamidaysanahay dhaqameen kamidaysanahay diinbaynu kamidaysanahay yaani gobolka in wada degnayn kamidaysanahay ehel iyo qaraabo aynu nahay ka midaysanahay hal shay meen ku kala duwan oo taasina waa maxay waa qabiilka tii hadii aynu xooga saarno dhamaantood isku soo noqon meen waxna inuu hagaagimaayaan marka inagii baa cidif kaleena wada haystaa dir dhaba laygu haystaa mooyaala laygu haystaa tuluguulad agteeda la soo joogaa tii la doono oo 3 km baa u jirna caasimadii iyadoo adigii lagu wada haysto maxaad adigu isku qabsani waxaad isku qabsataa meesha kuma yaale yaani dadka energy-ga aadka u farabadan haya waxaan ku codsan lahaa inay meelahaasi energy-ga u leexiyaan haday social media ka hadlayaan iyada ay magaranaysaa si kalaba ay ficil u sameeyaan halkaas looga baahan yahay dadaalka ay wadaan ay ku jiraan
حوج بدن يا عرارته بدن هاي كم وقته تاس باو باهن ينورن لها دولة دنا ميت بانكو يان وسوي جدين لها وحنورن لها ذات كاس مو يالا يا درة دبا يعني هي والله جابي إن وحلاه ترى سيدا كوا اسم دولة دود وايو أكشوكتو كوا نوما أكشوكو هدي لو أكشوك لها أنا وحمان تجري مجرين يعني وحلاه قال للقرتي سنة سيب على هذا دولة دين وفي عن تاي تي هرو وكيف عن تاي بقول كيف بقول وان تاجرنا وان وصل دجالنا إن بدنا بان وصل قيلنا ينن دجالنا بنقول قادنا لكن تاسي وحنا جمعنا عنا يا مجرو إن وحي خلاص يجرين أرجنا ناشيكنا مركا أنا وحنا وركا إن لقى جابي هولا كاركود إن كستو وقت يا ميش جوكتا وجابن يهاي وما كرنا سا ميش الدولة الآن أي كسي جرتي أو تشالنجيال بدنا عايز كجرين هذا أنا وحنا سلاهون ما كرنا ساسدن سك في عنا وحلو ما ملا ملا هو جرتي فرس كان سيدي سبا وشو حلو قدرت وها بديو مركا وحنا كعسنا هدول درا إن حوج لسارو oo in badan loo indha badiyo arimaha mooyale iyo dir dhaba ka socda oo hadii la xakameyn kari waayaha dhowtoola ay noqonayso inuu daad meel ay naga soo faruurmo oo Britain magaal kale la inagu qabsado saan damaan tu kale la inagu qabsado oo sidaas uu socoto oo dhulkeenu sida ku tago taas yaanu xooga saari la ciidamada Libya booliska ee jigjiga jooga meelo looga baahan yahay oo badan ba jira meelahaas ka mid ah gobolka Oromia ciidankiisii Libya booliska way joogan mooyale way joogan dir dhabana maxaa u diiday kuwan inay tagaan waa su'aal macquula oo yaani la isweydiin karo dadka meesha joogana ay isweydiinayaan oo maalin kasta la soo weydiinayo taasna waxaan u maleynayaa in ay dawladdu tahay inayeen sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan la ay uga jawaabto marka intaas baan ku soo koobi lahaa sallallahu ala sayidina muhammad sallallahu alayhi wa rahmatullah aadum baasan yahay een gudoomiyaha siraj mudane maxamed sheekh umar een haddana waxaan ku xujisinayaa aqooyahan reer DDS waa Khadar Cali Shodow Mudane Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka hore waxaan salaamayaa ka soo qayb galayaasha dadka waqtigooda u soo horay matalaya DDS ay ordan iyo saxaafada anigu waxaan raaba kaliya inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah mid waxa weeye taa Itoobiyada aan la wadaagno Soomaalida Itoobiya ku nool waxay ka tahay Itoobiya 5% waxa lagu sheegaa 100 milyan inaguna 5 milyan iyo hooga marka muhiimadu waxa weey wax adu 58% baan ka nahay waxa muhiimadu ay tahay inaanu dadkaas inta leeg ee aan la noolnahay aynu sidii wax u la qaybsan lahayn waqti badan aan gelinay iyo xoog badan ma joogno xilli inaga gudaheena isku mashquulo waad ogtihiin oo sida horeba loo sheegay dulbalaarsi baa jira dhinacyada inaga socda oo waad ogtihiin rabshadaha hadda oromada inagu hayso inagoo soo dhaweynayna isbeddelka ka dhacay dhammaan gudahan Itoobiya iyo deegaankeena aynu inta badan xoogga saarno sidii mataqaanaa aynu dadkaas dalka weynaan ka midnahay aan wax ula qaybsan lahayn gudaha haddaan soo noqdo iyo dhibaatadan ugu dambeysay ee dhacday waxaad moodaa isbeddelkii dhacay in sida xun looga faa'iideysanayo isbeddel markuu dhaco wuxuu leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun sida dawaduba ay side effect u leedahay ayaa isbeddel kasta oo wanaagsan dadka xun ay uga faa'iideysan karaan xumaan u abuuri karaan dadka magacooga sheeganaya horboodaya ee mataqaana dhibaatada abuuraya waxaan kula talin lahaa inaan dhinac uga soo wada jeesto dadka deegaanka meesha dhinac uga soo wada jeestaan danta gaarka aan ay ka horumariyaan danta guud rabshadaha alaawna xristee wiilkan ugu dambeeyay oo ku dhintay iyo kuwa ka horeeyay jidgooyooyin dad lagu sameeyay haddii hadda waa bilow hadday sidaas u sii socoto waxay gaari doontaa meel aan waxba laga qaban karin waxaan ku baaqaynaa oo dowladda cusub aan ugu baaqaynaa in ay si proactive leh ay intayna sheekadu intaa kasii xumaanin ay wax uga qaban lahayd ay iska ilaalin lahayd cidda danteeda wada iyo ciddan mataqaana hagardaamada ku wada ee fashilinaysa dowladda cusub waan soo dhaweynaynaa iyo isbeddelka dhacay waxaan ku baaqaynaa guud ahaan haddaan nahay aqoonyahankii iyo dadkii ka soo jeeda gobolka ee deganaa Mareykan in rabshadaha qabiilka ku dhisan la dhameeyo oo mataqaana shakhsiyaadka ay danta u tahay la garto oo laga hor yimaado
in mataqaanaa aan qabiil walba unu odhan anaa kaa cod dheer iyo awood muujisba hadda socota oo haddii lay maqli waayo waxba layma siinayo waxaasna horaan u soo tijaabinay waddankeena jaarka ah soomaaliyaad ogtihiin soomaali meel kastoo ay joogto waxay soo tijaabisay annagoo waxay la mooyaane waxba nagama gelin inta kale haddii aynu wax ka baranayna taariikhda waxaan jeclahay inaan hadda ka dub noqonno xilligii aan isbeddel samayn lahayn ka duwankii hore ee aan ku dhaqaaqi lahayn inaan si wada jira isku dan baan nahay dantana qof gooniya hadduu doono iyo haddii aan wada doono waa la ogyahay waa la kala gaari ogyahay aan sida guud wax u wada doono intaan wax kala yeelan lahayn baaqayga gaarka waa sidaas waxaan u dhiibayaa intaa dhe martida gaarka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu maadsan yahay aqooyahan Khadar Cali siduu sheegay qabiil qaran noqon waa waxaana qurux badan inaan mar walba wixiina kala qaybinaya aan iska dayno wixiina mideynayana mar walba aan ku dadaalno oan isku soo dhowaanayno haddana waxaan ku xujinayaa guddoomiyaha ururka Hil Shacab mudane aqoonyahan Maxamed Ismaaciil soo dhowo professor marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta mucaaratay hawsha soo qaban qaabisay Cabdulaahi iyo Axmed iyo ragga sharafta leh akhyaarta ee wanaagga lagu bartay garabkayga fadhiya iyo kuwa gadaal fadhiya maanta waxaan isugu nimid maaragtay barnaamijka sidii loo sheegay dhibaatooyinka guud ee waddanka dhacay ee Mooyaale iyo Tulo Guuleed iyo Dirdhaba iyo arrintii hadda u dambeysay inaan intaas aan ka hadalno iyo tacsi marka ugu horeysa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun wiilka Rabiic xariijtana Allah siiyo rabshada ayuu ku dhintay ilaahayna xariijtana ha siiyo maanta ma ahayn macnaha inuu qof nooga dhinto xabadda laakiin waxaan waa wax qoran bay ahayd meeshii uu nin walba wiilaha ugu talgalay iyuu ku baxayaa aabbihii iyo hooyadiis ilaahay maarta qalbigaa u qaboojiyo haddii uu caruur ka tagayna samriina ka siiyo agoontaas ciddii wax tari kartana waa inay maarta arrintaa ka qayb qaadato intaas intaa yaan uga baxayaa haddaan u soo gudbo annaga waxaan rabnaa inaan wax la qaybsanno Itoobiya oo 80 milyan ah oo hadda maraakiib iyo duun samaysata iyagoon bad lahayn marka hawl adag baa noo taalla saan ula janqaadi lahayn hawshaas iyo nabadgelyada macnaha East Africa annagaan meel u badegano Soomaalida haddaana qowmiyad baan nahay ama xamar ama Jabuuti ama meel walba ama Kenya ama Puntland ama Jubbaland meel ilaa Ras Kabone ilaa Ras Asaf marka dowladdan waxaan uga mahadcelinayaa message-kii Soomaalinimada ay maartay ay soo celisay astaantii calanka qaabka ay maartay xukuumadda u dhistay iyo xukuumaddan oo ah xukuumad dib u heshiisiin oo reconciliation ah ciidankii New Booliska sidii buu joogaa dadka dhibi jirana way joogaan laakiin waa la xakameeyey waxaana ku ammaanan arrintaas hoggaanka DDS waxaa laga rabaa marka shacabka waad ogeydeen waxaa soo marnay walaalkii Maxamed baa tuu sheegay namcaan haysanna hadda dowlad waxba ugama baahno annaga macarta waxaan rabnaa aan qabsan karno waa dadkaga quba joogta ah maanta marka ruux finjeer ku buuxo oo halkan jooga oo gaari haysta oo caana iyo xalba haysta oo hadda maanta raashin baa halka yaalo xitaa nin danaynaya mala waraan hadal inaan kalto inaan cunin baa la yaaban ka tagno baahi waxaa ma jirto laakiin halka baahi baa taalla iyo dhibaato marka walaalayaalow dadka halkan jooga qurba joogta ah maan walba maartay dhibaatada ka shaqeynaya inay joojiyaan hanjabaada oo dadka macnaha odayaasha ah sida calshucaa oo anigu waddanka usoo dagaalamay biladgeesi qaatay oo la yaqaano taariikhdiisa
جوجل كديل قليه وصباح يا لون بانا ويلقي سنة ولمت رج مصطفى مدحينا هذا وحي دعي هذا إنه أصقى لونس بيو وربو ما إنه صفر بو بكسو قليبا سو مقاردو عاد مدى بنابحاس إنه بنابح قبيلة سن يهي ووحن رنطان كشيغينا لوما باهنا دولد باشرتا ولالو دولد نوحة كوهي دو قبيل والله إنا دو كوهي لينين قبيل سبتال مرد سكرو قبيل تامعات مرد سكرو قبيل عيل بيا مقو دي كرو قبيل الله يتكلم مقاردة سداسة عمشي دي كرو وحا وحا سمينا هي ودولد مركز دولد نمذيني آن إلا شنو دولد نمذيني آن إلا شنو قبيلنا واك هالكاس نردقاي قبيل ويطا باتو هالكاس أسيان نردقاي فطلا أسيان نوية لي مركز والاليالو انت أسان لاي هاي رقا ووين ويلوا آن مرة وينها مقاعدين شاكوا سوكتيين مان والبا معناها هبل لومت عسيين كرأيو مدحوينها هاي سعسيلئيو يا ما هالقفو لنتي أو ربشكو لنتي يزو عسيلي مدحوينا وحاربنا وان شعال هاي وحي خلط وان كقبانينا أرن تا دولالكا وأرن أساقي أطالا مصطفى محمود مصطفى محمد عمر عكتر أساقي أطالا إنه هوشاس وحكا قبطو وانا تاقر سنها إنه معناها سنة بدقليا او دبلوماسيا ده او كرنا ما ايو ان او كلاها اللهم دوحينا كلالك ايو معنا رئيس الوزارة وطنك انك دولة دان تاقر سنها تدك انا ماشا فرديو دون اسكو ماسج بان هاي قبيل نمانين وادارتان او مارتي انا من قبيل انا نوها ديني مركا نمني هو ان تدك اغا صور راع ولينا القبيل ميلكو قارينين مركا دولة دا بچت كاتك هلي دولة دتك اغا دعاك الراع انتاسان كسو قبقبين ايا aan hanna la kala xishoodo odayaasha iyo dadka la waxaynayna hal la joojiyo intaas aan taana waan dhahayaa wiilkana Allah u naxariisto dadka shacabkana guul baan rajaynayaa hal la sugo dawladdi waqti hal la siiyo hal baara oo waqti hal la siiyo laakiin waxaad mooda inaan ka hor dhacayna anaga chance aan siino intaas aan ku soo gabgabeynayaa aad baan maasan yahay gudoomiyaha heer shacab maxamed ismaaciil sidoo ino sheegayna ma qurux badnaa in loo agaasimo in loo shacabku inay gacantooda ku raadsadaan sharciiga mana qurux badnaa in loo abaabulo dana shakhsi danyar mustaqbalkooda sugaya danyar aad u daayar oo hadda wax soo bartay in loo abaabulo arimo qoys aad baa taalo qurux badan yahay hadana waxaan ku soo dhaweynayaa shakhsi kamida hoggaanka jaaliyada mudane Cabdiftaax Xasan Carab iyo ehelkii uu ka tagay qaraabo gaar ahaan Samir Yeeman Allah ka siiyo isna Jannatul Firdawsa Allah ka waraabiyo waxay ahayd dil foolxun oo naxdin leh oo aan maaratay wanaagsaneyn booha aan inta kaga gudbo waxaan rabaa inaan laba saddex qodob intii Ilaahay iga waafajiyo inaan ka hadlo marka koobaad ciidamada amaanka iyo dawladda iyo cidii amaanka qaabilsan waxaan u fareynaa fariin fariintan u fareynaa waxa weeye xalku ma aha dadka in xabad nolol loo isticmaalo dadku way mudaharaadi karaan waxay doonaan bay ka mudaharaadi karaan way cabashay muujin karaan qofku haduu dambi kala qaabo qol qaab oo kala oo loo xisaabtami kara jirto oo aan ka ahayn in xabad lagu dhufto marka ugu horeysa waxaan rabnaa in dadku meenay soo bixi jirin meena mudaharaadi jirin meena caban jirin weena ogaayeen haday isku dayaan inay noolaanayn sababtay hada soo mudaharaadayaan u barnaamijayaan cabashadooda isku dayaan inay muujiyaan waxa weeye isku halayn waxay qabaan in aan xilligi dadka xabada lala dhici jiray xabsiga dadka la iskaga guri jiray dadka bilaashka lagu leen jiray la isbaadi jiray inuu dhamaaday bay dadku yey garanayaan sidaas daraadeed waxa loo baahan yahay kalsoonida dadku idinku qabaan inaydan luminin qofkii dambi gala baabuur jajabiya ama meel guba ama guri dhaca ama qaab daran qaab loola xisaabta ma jira waa la qaban karaa qofka waa la xidhi karaa dadkan aad xabada ku rideenay dad hubaysnaa oo qoryo watay meen ahayn dad dhagax watay oo ma garanaysaa caraysan bay ahayn wax dooni ha ka cadhoodaan necessary maaha waxay ka cadhoonayaan inuu yahay
wax aad idinku aad jeceshihiin marka please waxaan idinka codsanaynaa in aad markasta aad isticmaashaan inaydaan isticmaalin xabad nool nool inaydaan dadkiina u isticmaalin dadkiin dadkan waa dadkiinii waxa weeye waa dadkiinii waxay rabaan haddii ku sama ogol yahay inay maaragtay cabashadooda muujiyaan bay rabaan marka saas daraaddeed xabad nool inaga ilaaliya ruux dhintay uma taaghayno ruux ka soo badbaaday rajiimka cabdi iley iyo t b l f t aynu ogeen naxariis xumadeeda hadda inuu inaga dhinto uma taaghayno marka waxaan ka codsanaynaa cid kastoo ammaanka muxuuahay dowladda dowlad deegaanka soomaalida qaabilsan in aynan xabad nool inayna isticmaalin wax kaloo isticmaalaan boqol qaab oo kale oo qofka loola xisaabtami karaa jira waa laga dabadegi karaa qofka magiciisa waa laysuuda yaqaana qofkii dhib sameeya aqalkiisa iyo meeshuu degan yahay baa la yaqaana hadduu dhibaato sameeya waa lasoo xidhi karaa waa xabsi baa la gelin karaa qaabab kaloo fara badan oo qofka hadduu dembi galo loola xisaabtami karaa ayaa jira marka saas daraaddeed xabadda nool nool inaga ilaaliya dadkeennu cadow ma aha dad hubaysanna ma aha askarigu wuxuu xabadda isticmaali karaa un haddii uu maaragtay lafiiso ay halis galaan haddaan intaa kaga baxo ta kale dadkana waxaan u sheegayaa waddanku waa waddankiinnii magaaladu waa magaaladiinnii dowladdu waa dowladdiinnii waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay aad marka aad cabanaysaan ha cabanina laydinma laha laakiin markaad cabanaysaan inaad responsible noqotaan inaydaan baabuurta jajabinin inaydaan waddooyinka xidhin inaydaan ganacsiyada boobin inaydaan haddii ku samagol yahay ayaa loo baahan yahay marka saas daraaddeed inaad maaragtay aad xogaa muujisaan responsible magaaladiinnii aad jeclaydeen aad ku dhalateen ay idinku lahaydeen weeyaan inaydaan magaaladiinnii guryihiina gubin iyo ma garanaysaa ayaan idinka codsanaynaa ta kale raba inaan ka hadlayo waxa weeye dadka qaababka khaldan dhacdo yaroo kasta oo dhacda u fasiraya dadkaasi waa dhowr qolo isugu jiraan qolada koowaad garanaysaayey waa qolo rabta inay dana siyaasadeed ku gaadho ninka siyaasiga ahee maanta raba inuu dhallinyaro yarer intuu iska horreysay isagu uu mansab ku gaadho ninkaasi nin wanaag ka talinaya maaha dadku inay wax fahmaan baa fiican cidda fariinta ku faraysa ee adiga ku diraysaay ujeeddada ay leedahay inaad fahanta ayaa fiican muxuu rabaa qofkani inaad tidhaahda ayaa fiican ma dan buu wadaa maxaa faa'iidooho ku jirta in maaragta bannaanada loo soo baxo oo maaragtay ay laysaxeeyo dadku inay ka feeyignaadaan dad fara badan oo danale baa jira dad kale waxaan rabaa iyagana inaan ka hadlo dibaddan jooga oo qurbahan dadka ka horiya ayaa jira ninka maraykan ku nool ama yurub ku nool ee la nool intaas oo boqol oo kun oo qof oo wada kala gedgedisan oo qof kasta ay diino gooniya midab gooniya kale leh oo warshadda u shaqo tegaya intaasoo qof oo wada kala noocnooc yahay ku nooshahay oo waddankuu ku nool yahay intaasoo qof ay ku nooshahay oo aan xataa ogolayn inuu barking ticket xaqta qaato oo waddanku ku nool yahay xataa sharcigiisa su ilaanaad ka yaaba yaa intuu life soo gala ama dadkii intuu waco waddankiisii jooga magaaladiisii wuxuu ku leeyahay ruux ree hebelaad aragtaan gowraco oo dila waxaasoo kale ayaad dhegaysan kartaan soo gaabinaya insha allahu tacaala waan ku dheeraaday muxuu ahaayey waxa dadka noocaas oo kale ah waxba haka dhegaysanina ninka dulmiga cabdi iley shalay gargaarayay ee garab taagnaa ee daba socday ee kolkii hadda shalay xaajimataan uu cabdi iley wuxunaa aan ka hadli karaynin ee maanta dad kale xaajimataan in la yidhaahdaa la xidhaya soo dagaalama oo dadka noocaasoo kale inaad dhegaysataan maaha dadkan meeshan joogeen noocaasoo kale ana waxaan u sheegayaa waxa weeye nimanyahow waxaanad ku hadlaysaa dad fiidiyo fara badan waxaa jira dad ay sheegayaan in dad la dilo wax soo dilada lahayo marka dad fiidiyooda noocaasoo kale ee duubaysaan idinka laftiinno iyo dhibaato goorro idinku noqon kartaan dad masaakiin aad u soo dhoofteen ood biil u dirtaan idinku waad waddanka waad ku nooshihiin looma baahna markaa inaad maaragtay waxa inaad idinku samaysaan inaad ku hurisaan marka insha allahu tacaala waxa weeye in sidii ree bani israa'iilkii ilaahay malab iyo intuu usoo daadiyey shimbiro ama intuu waddanka isugu dhaweeyey yidhi allaahuma baacid bayna asfaarina iyo noogu bedel waxaan rabnaa min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasiha kuu yidhi intuu ilaahay malab siiyey sidoosoo kale ayaana noqon nimcada ilaahayna siiyey iyo xorriyadda ilaahayna siiyey nimayna iska daadin qabyaalad meel ma gaadho qabiil qaran noqon waa nin ree hebela arki maaya taa haddaad tidhaahdo waa beentaa weeye waad arki isku danbaatiin isku jinsi baatiin meel walbaad ku arki dibaddaad ku arki magaalaad ku dhalatay baad ku arki marka waxa weeye taas meel lagu gaadhi waa tusaalena waxa inoogu filan ee waddanka aynu jaarka nahay marka aynu ilaashanno qarannimadeenna iyo wanaageenna aynu ilaashanno saasaynu ku noqon karnaa etoobiyan wax kula qaybsan karnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada uu mahadsan yahay mudane cabdifataax xasan carab runtii sargaal dowladda u shaqaynayay oo dowladdu ay xiratay in isagoon la isweydiinin sababta loo xiray iyo dembiga loo xiray
إن مجال هذا قص يخلق الجلية وواحد لو قرح بدنيا هاي مركوا حافي عن إن لغدا بيجي دولة وحي أرماك صابسن إن حتى أنا وحنا كحشين يا إن جدي السرة دول مديد إن مدن عبد النور ظاهر أنا يا ندمان إلهي أنا يا سمرسيو إن وحافي عن إنا نوجانو مرك كوبا ماشى إنه كان نمد يا ماشى إنه تاجنا هاي ملفوق بان كان نمد وآدو كلول وآدو وقيل بدن وحنون بدن ما أنت أو دتك نفسين أو أي ما أنت أي سليه وأنا صنع إنسان إن ما أنت دبعته إياه دل هرلة وقبل عمو آدي آدبان أيام روحنا هاي عدة دفاع جليسة أما عدة ضيح طور جليسة عدة حبتر ذي سبب نرى لغة بهاي باشرتة أو وباهن إلا جود دفاعه وحالنا هذا اللي يراه ولا شيء يراك وحبرتي مارتي حبده إنا إنا حبده ما كرت يعني حبده يقول هذين حبده عيار ما ولا شو غالي ولا شيء نادو إنا دنتان دياره منهن وانكو حساب تمينا يجا انكو حساب تمينا دول كلو تجوا دولة وحنو سجود يا سجارة بوش شيء إنا كت حدر الشعب كذا وأن أجن هاي إنا أنا ولا كع أين الدولة أمر بحسي أن ده دول لينين لكن محل أنا مرور با شعب كويس يجا صحن أيام لي أنا هاي وحي عبنا يان سحر فضي سن إن لقول ما يو أن شعب كنا وحن كعصنا إنا إنا استجيان وحي دون يان سحر يا كراسدان نك دول لجا هاي استو نك حوال لجا هاي استو نك شغلة أنا si sharciya oo edebi ku jirto inay u raasadaan arinta dhulka waxaan ka codsanaynaa dawladda hadii Ilaahay yiraahdo inay gudi u saarto oo arinta wax ka qabato dhulku waa fidnada ay kamid yahay arinta in la soo gabagabeeyo gudi loo saaro waan rajaynaynaa insha Allah dib dambe inaanay u dhicin Ilaahay subhanahu wa ta'ala Rabiic iyo inta kale dhimatay ba hawo naxariisto in dambana waxaan rajaynaynaa inaanay bilaash naga dhimanin waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah ta'ala ku soo gabagabeynayaa dawladda iyo shacabkeeda inay noqdaan dad isfahma oo si wanaagsan u wada shaqeeya khilaafaadkoodana si nidaamsan ku dhameysta wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad u maasin yahay waxaan Abdunnur Daahir runtii shaqs qof indhala oo ka miiciliyo dhalinyarta u baxa deegaanka waxaan ku codsanaynaa qofka ay talada ka qaadanayaan in ay fiiriyaan oo iska hubsadaan oo yihiin qof og yahay meesha uu wado in dana siyaasadeed iyo dana shakhsi in lagu fulshanayo in ay hubsadaan ba fiican inta aysan ka qaadanin wax talaa waxaan haddana u yeerayaa xubnaha dulmadiid nin kamida mudane Zaciim Cabdi Cali inshaallah ee ku gariyooday Rabiic Rabiic waanu tahay waan ku taxseenayna Allahu naxariisto family-giisa waanu taxseenayna waan ka xunahay intaas kadib arinta markay arintan oo kala dhacdo waan ognahay shalo kala cid mudaharaad isku day jirtay ma jirto dadku haday mudaharaadayaan wax loo baahan yahay si silmi ah haday dadku ayna mudaharaadin dhibaato ay imanaysa dhibaatadana hadhow maaragtay in waxa ka imanaysa dhimashadan iyo dhaawacan marka waxa loo baahan yahay dadku inay haday mudaharaadayaan ay si silmi ah mudaharaadan in si ayna u dhicin maartay dhibaatadan waxaan kala nugad aan ka soo horjeedna dadka maartay adeegsanaya dhacdadan ee maartay oo adeegsanaya meeshan rabay roob ma igu helay iyagoo dana gaar ah ama dana shakhsi leh ama seeno qaab qabiil badoonayay inay u adeegsan iyagoo rabay inay danahooda gaarka ku gaadhaan intaas aan ku soo gabagabeynayaa anigu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad u maasin yahay walaalkeen Zaciim haddana waxaan ku soo gabagabeynaynaa gudoomiye ku xigeenka dulmadiid mudane Jamal Wali Bismillah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd waxa farxad iyo leh maanta in aan ka qayb galo and conference-igan ay isku yimaadeen Soomaalida gobolka DDS
dhammaantood waxaa farxad ii leh in ay ururada gobolka ka jira iyo aqoonyahanadii siyaasiyiintoodii iyo madaxdii ururaduba ay iskugu yimaadeen. waxaa farxad ii ah in aan maanta wixii aan raadinayay ee ahaa soomaalinimadii ay ii hirgashay. waxaanu iskugu nimid dadki inta badan ayaa soo gabagabeeyey, yaa soo dhammeeyey, anigu waxaan isku dayayna soo gabagabeeyo. gobolkanu dhib fara badan buu soo maray, culays fara badan buu soo maray, dil fara badan buu soo maray, xadhig fara badan buu soo maray, bahdil fara badan buu soo maray, xorriyad la-aan buu soo maray. maanta laakiin xorriyadii iyo wax kasta waynu haysanaa. waxaan aniga oo soo gaabin 3 daqiiqo aan ka dheeraynaynin, waxaynu leenahay cadow gudaha ah iyo mid gobolka ka baxsan. cadowga gudaha ah waa in aynu marka hore hal meel uga soo wada jeedsanaa, waa danaystayaal ashkhaasa oo raba dhiigga dhallinyarada in ay ka faa'iidaystaan. ma aynu rabno dowladdeenna in aynu lugaha qabanno, in haddii aynu ka weyno danaha aan leenahay aynu dhallinyaro kicinno oynu colaad bilowno, ma rabno. midda dibadda insha allaahu waxaan rabnaa dowladdu in ay dagaalada ka socda magaalooyinka ay saarto awoodda ugu fara badan. laifkayga xaddii hore waxaan ka sheegay madaxweynuhu inuu 5 kun geeyo mooyaale. diridhaba ayuu dagaal ka socdaa, tullu guuleed buu ka socdaa. howlaha iyada ah haddii aynaan madaxweynaha aynaan innagu aynaan garab siinin oo aynu lugaha qabanno oo magaaladii madaxdii ay rabshado aynu ka bilowno, see buu ugu helayaa fursad inuu cadowgii bannaanka ahaa wax ka qabto? waxaan aad ooga xumahay in aan maanta iclaamiyey oo aan soo qoray oonan guddiga sare ee ha yimaadeen dulmadiid shirka meesha ka qaybgalaya afhayeenkiina uu ka soo qaybgeli waayey. waa ayaan darro isaga oo xalay qoyskiisa intuu meel kula shiray si cadcad u hadlayey. aad baan ooga xumahay. waxaan leeyahay dhammaanteen aynu xumaanta aynu meel uga soo wada jeesanno, wanaagga aynu meel uga soo wada jeedsanno, dowladdeenna aynu taageerno. dowladdan ayaa ah middii aynu u baahnayn. intaasaan ku soo gabagabaynayaa insha allaahu. ninkii aan ka bartay soomaalinimo yaa ina deeqdaa, maanta inuu qoys dib ugu noqdo aad baan ooga xumahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. waasan yahay guddoomiye ku-xigeenka mudane Jamaal Wali. intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa press conference ka iskugu nimaadnay xubnahan oo ka kooban guddiga sare ee jaaliyadda, guddiga sare ee ururada Hiil Shacab, Dulmadiid iyo Siraaj, aqoonyahanno iyo siyaasiyiin. fariinta ay dirayaana ahayd in laga midoobo wixii na kala qaybinaya, oo ugu horreyso cudurka Soomaali soo baabiyey ee qabyaalada iyo danaysiga. aanan u midowno wixii midnimadeenna ah. runtii deegaankeenna waxaa jira waxyaabo badan oo tahay inaan ka midowno. dhulkeennii oo boob ku socdo, dagaalada lagu socdo, qaxooti badan oo in sugayo oo maartay barakayaal, waxyaabahaas ah waxyaabaha ay tahay inaan ka midowno oon isugu nimaadno oon ka wada hadalno. marka walaalayaal, waxaan ku soo gabaynaynaa message-ka aan diranayna uu yahay dowladdu inay shacabkeeda mar walba ay dantiisa iyo wixiyada u dana ay kala shaqayso, oo dhaqameedu dowladda kala shaqeeyaan, shacabkuna ay gartaan dowladdan inay tahay dowladda inaka noo shaqaynaysa. haddii cid la xiray, haddii cid la dulmiyey, haddii cid la dilay, wax walba tahay dowladda inaan uga dambeyno, go'aanka aan ka sugno, laakiin ayna noqonin sharci inaan gacantayna ku raadsino. aad baad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.